today waxaan insha Allah aan focus ka saari doonaa wax la yiraahdo adjectives en sidee wada ognahay waxa jira 8 parts of speech oo qaybta ingiriisiga 8 qaybood hadalka oo ugu horeeyay noun pronoun verb adverb adjective conjunction interjection and preposition and clearly we have divided in many parts in various ways waxaan soo kala qaybinay markaas aan soo qaybinay qaybo fara badan sidoo kale waxaan soo qaadanay qaybo fara badan oo noun qaybisi pronoun ki verb ki adverb ki maanta waxaan qaadanay bal adjectives iyo markaas definition kiis iyo how many types bal horta ugu horeey aan fahanno waa maxay adjective adjectives ku waxa weeyaan waa sifo ama waxa weeyaan waa sifeeye waxa uu macna uu ku daraa magaca oo sida ay definition ku arki doono adjectives are its meaning to the noun adjective ku inta badan waxa uu yimaadaa markaasi before a noun magaca hortii hadda waxaan insha Allah bal eegi doonaa adjective ka way adjectives macnaheedu adjective waa sifo seena soo sheegney definition and types waxa weeyaan maanta waxaan baran doonaa waa qeexitaanka iyo types ka loo qaybiyo adjective ka bal aynu eegna hadaba definition ma definition oo maxaa tahay adjective sifo describes waxa uu muujiyaa or modifies ama uu bedelaa noun magaca noun is magacyada an pronouns ama magacyada in a sentence ku jira weedha an adjective describes or modifies nouns and pronouns in a sentence laba if normally indicates aadiyan waxay u tusiyaa quality size shape duration feelings contents and more about noun or pronoun ama waxyaabo badan oo ku saabsan magacyada it normally aadiyan indicates waxa uu tusiyaa waa quality waa tayada size waa xadiga shape waa qaabka feelings dareenka ama dareemada contents iyo ciwaanada and more about noun or pronoun ama waxyaabo fara badan oo ku saabsan magaca iyo magacyada hadii aynu ka sii socono oo aynu soo eegno adjectives usually badana provide waxa ina si inoo keenaan inaga ama ina siiyaan relevant information waa warbixin hore about oo ku saabsan the nouns magacyada pronouns ama magacyada they modify waxay bedelaan ama describe ay qeexaan by answering iyagoo ka jawaabaya the questions su'aalaha ah maxay what kind noocee how many imisa which one ke how much imisa adjectives usually alkaan ku celiyo adjectives sifeeyaashu usually badana provide waxay inoo keenaan ama ayna tusiyaan relevant information warbixinihii hore about ee ku saabsanaa the nouns magaca pronouns magacyada they modify waxay markaasii bedelaan describe oo ay qeexaan by answering jawaabaha the question su'aalaha what kind noocee how many imisa which one ke how much imisa adjectives enrich your writing adjectives ka waxaad u isticmaali kartaa qoraalkaaga by adding adigoo ku daraya markaasii precision oo ka horumarinaya an originality asal ahaan to it isaga examples ka aynu eegno bal eeg waxa inoogu horeysa the team has a dangerous batsman teamku waxa uu leeyahay nin batsman oo khatar ah ayuu leeyahay what kind waxay noo timaamayaan maxay waa mid noocee weeyaan
mid nooceeya oo waynagii soo sheegnay in adjective uu add its meaning to the noun uu magaca macna uu ku daro marka halkan this is a batsman halka waxa noo qoran batsman this is a dangerous this is a adjective tani waa maxay waa adjective ama waa sifo oo waxay safeynaysaa oo inoo sheegaysaa batsman kani inuu yahay maxay dangerous waa mid khatar inuu yahay tusaalaha labaad hadayno eegno I have 10 candies in my pocket I have 10 candies in my pocket waxa uu noo sheegayaa markaasi waa how many su'aasha ah maxay how many I have 10 candidates kelmadda 10 waxa ay sifeynaysaa markaasi oo ay macna ku dareysaa taa oo ay noo sheegaysaa tirada ay yihiin bacahani ee ku jira jeebkayga tusaalaha saddexaad hadii aynu eegno I love it waan jeclaa that red car gaariga cas this kuwa waa maxay red car waxay macna ku darayaan maxay gaariga gaarigan waa maxay sifo la inoogu sheegayo waa maxay waa sifo casaan ah oo ah which one waa caynke ama noocee hadii aan sii socono tusaale saddexaad I earn more money waxaan helay lacag fara badan than he does inta isagu uu helay oo aynu ka jawaabno su'aasha ahayd maxay how much waayo waxaanu soo sheegnay in aynu adjectivesku ay ka jawaabayno su'aalaha ah how many how much which one iyo how many hadii aynu si kasi socono markaasi halkaa tables of adjectives tables adjectivesku waa maxay bal aynu eegno tables of adjectivesku waxa weeye waxa ugu horeeya descriptive adjective oo ah tilmaamo qeexan ama sifaha qeexan waxay noogu xiga quantitative adjective oo ah tirakoobka ama sifaha tirada waxay noogu xiga proper adjective oo ah tilmaamaha saxda ah ama sifaha gaarka ah waxay noogu xiga demonstrative adjective oo ah sifaha tilmaamaha ah way iyo waxay noogu xiga possessive adjective waa sifaha lahaanshaha waxay noogu xiga interrogative adjectives waa sifaha weydiinta ama when we are going to ask a question by someone we must use interrogative adjectives way sidoo kale waxa noo ku jira isaguna indefinite adjectives oo ah sifaha aan had lahayn yaani sifahan wuxuu noo sheegayaa in aan la tilmaameyn wax cayiman oo inoo oo aynu markaasi ku taligeli karno articles oo ah markaasi qodobo compound adjectives waa sifooyinka isku jirjira sifaha isku jirka bal hadaba aynu eegno ka koowaad oo ah descriptive adjective hadaba maxaa ahayd bal aynu qeexno descriptive adjective is a word or kelmad which can so describes qeexa nouns magaca ambro nouns iyo magacyada most of the adjectives sifooyinka inta ugu badan belong in this type waxay iska leeyihiin noocan these adjectives sadaf sifayaashani provide waxay na siiyaan information warbixin and attribute waxay na sifeeyaan to the nouns magacyada ama magacyada they modify waxay bedelaan or ama describe ay qeexaan descriptive adjective are also sidoo kale called waxa la yiraahdaa qualitative adjectives haddii aragtid kelmadda qualitative adjective iyo descriptive adjective it's just same waa maxay waa isku mid way participle sidoo kale AR also sidoo kale include wuxuu ka mid yahay in this type noocan of adjective sifaha when they modify marka ay bedelayaan a noun magaca examples ka balayna eegno si aynu fahanno hadaba descriptive adjective maxaa ahayd waxaynu soo sheegnay in uu markaasi uu yahay descriptive adjective ku qualitative adjective sidoo kale waxaynu soo sheegnay participlesku in ay ka mid yihiin the term of descriptive adjective bal tusaale hadaba ay eegno I have a fast car waxaan leeyahay gaari dheereynaya kelmadda fast waa maxay waa adjective
لكن adjective maxay ka sii tahay waxay ka sii tahay descriptive adjective oo waxa ay macna ku darasa oo aynu horo soo qaadanay in adjective is a word uu yahay kelmad which adds meaning to the noun magaca macna ku dara it's also kale waxaynu soo qaadanay in adjective always comes before the noun in adjective ku yimaado badana maca magaca ka hor this is a car it's a noun car waa magac fast in our adjective hadaba marka muxuu ino sheegaysa fast in ay tahay hawli dheereyn marka waxa ino qeexaya in uu yahay fast car waa descriptive adjective the word hadaba fast is describing kelmadda word kelmadda markaasi fast is describe waxa qeexaysa an attribute or ay sifeynaysa of the car gaari laba I am hungry anu waan gaajoonaya I am hungry anu waan gaajoonaya the word hungry kelmadda hungry is providing information waxay noo sheegaysaa macluumaad ku saabsan about the subjectiga ama horgalaha the hungry cats are crying the hungry cats bisadaha gaajoon bisadaha markaasi the hungry cats bisadaha gaajoonaya are crying way ooyeyaan bisadaha gaajoonaya are crying way ooyeyaan way quantitative adjectives waa maxay ama maxay inoo tilmaamayaan iyagu waa a quantitative adjectives provides information waxa ay noo sheegayaan warbixinta the about ku saabsan the quantity xadiga of the nouns magacyada ama magacyada kaliya ta quantitative adjectives ku waxay noo sheegeen iyagu waa number ama waa tiro waxay noo timaamayaan waa number ama waa tiro taasoo markaasi aynu aadan karno this type noocani belongs waxa uu ka mid yahay to the questions category su'aalaha aan category-da ku soo aragnay how much waxa way in intellect how many hadii aan halka labada kalmood aan yar kala saaro how much iyo how many is used for countable noun and uncountable nouns because of how much we cannot count while how many we can count for example how many students are there in the class we can count and we are using how many students are there in the class while how much oil in the bottle we can't count one by one because of we can't count so we must use how much so that how much is used for uncountable nouns while how many is used for countable nouns okay examples I have 20 bucks in my wallet I have 20 bucks wa nacna ayar balada arurta la siyo and aya la raa markaasi maxay noo sheegaysaa how many I have 20 packs in my wallet packs waxa weeye waa bacaha baa ama bacaha waxa lagu rutaa ayaa la raadaa marka waa maxay waa how much waa imisa marka bacaha mat waxa ma tirin karno waa wax isku jirjira oo aynaan xabad xabad u qaadi karin marka waxaan isticmaalnaa how much way they have 3 children they have iyagu waxay haystaan 3 children saddex caruur ah waxaynu aragnaa maxay waa how many because of we can count Abdi Ali and Hamza because they are 3 children and we can count directly si toosaynu markaasi aynu u tirin karnaa oo aynu tilmaami karnaa while markaasi how much ka aynaan tirin karin sidaan hore idinku soo sheegay and example 3 you should have completed waa inaad dhammaystirtaa markaasi the whole task dhammaan tijaabooyinka oo ah maxay how much iyaduna aynu ka sii soconno proper adjectives waa sifooyinka gaarka inta badan waxa uu la macan la mid yahay kani markii aynu soo dhiganaynay proper noun iska markaynu soo dhiganaynay proper noun macnaheedu muxuu ahaa waa magac gaar ah proper hadaba adjectives waa maxay proper adjectives are the adjectives waa sifaha form qaabkiisuna uu yahay proper nouns magacyada gaarka ah magacyada gaarku siday u ahaayeen
waayo waxaan soo sheegnay markaynu noonu iska soo baraninay waxaan shan qaybood doon soo kala saarnay oo kala aha proper noun common noun collective noun material noun iyo abstract noun hadoo proper noun markaynu taagnayn waxay wanigi tusaalayaal aan soo qaadanay aha maxaa ay ku kala duwan yihiin common noun ka iyo proper noun ku proper noun ku waxa uu kaga duwanaa common noun ka waxa proper noun ku waa wax gaar ah ama cid u gaar ah ama magac cid u gaar ah ayaa la yiraahdaa hadaba sidaa li ajligeed ayaa adjective kan marka aynu taaganahay ee boos ee proper adjective kuna uu yahay markaasi sifo u gaar ah magaca ama magacyaalka okay let's continue when hadaba proper noun is magacyada gaarkihi ay modify ay bedelayaan or ama describes ama describe ay qaxayaan other nouns or pronouns magacyo ama magacyaalo they became waxay noqonayaan proper adjectives sifooyin gaar ah marka magacyada gaarkii ay bedelayaan ama ay qeexayaan bay leenahay magacyo gaar ah ama magacyaalo gaar ah waxay noqonayaan proper adjectives sifooyin gaar ah proper means hadaba kelmadda proper ayn isla fahanno proper macnaheedu waxa weeye specific waa wax gaar ah rather than formal or polite yaani wax hore oo markaas caadi ah way aynu ka sii socono marka proper adjective allows to summarize waxay noo ogolaanaysa markaas proper adjective ku uu inoo ogolaanaya inaga to summarize inaynu markaas soo koobno a concept fikir in a just one word hal kelmad inaynu ku soo koobno instead of writing halkii aynu qoraal ka sameyn lahayn ama zayn ama aynu ka aran lahayn a food cooked in Chinese tusaalahan a food cooked in Chinese recipe you can write waxaad u qori kartaa say ama aad aran kartaa Chinese food because of now here we are summarizing because of here there was a long form in this sentence a food cooked in Chinese recipe we can shortize or we can summarize Chinese food only okay let's continue proper adjective also so kala markaasi are usually capitalizing proper adjectives sifooyinka gaarka are usually badana capitalizing as proper nouns waxa markaasi loo waaweynaya oo loo capitalize gareeya xarafka ugu horeeya ama magaca ugu horeeya as a proper noun sidii magacyada gaarka ahaa ay ahaayeen examples ka aynu eegna marka american cars are very strong kelmadda american the first word is a capitalize so that we can say this is a proper adjectives this is a proper noun and also it's a proper adjectives tusaalaha labaad marka chinese people are hard workers dadka chinese ka maxay waa dad aad u shaqo badan way I love kfc burgers marcus philosopher is despise capitalism okay if we continue demonstrative adjectives bal aynu sii wadna markaasi demonstrative adjective oo ah kaynu ku soo gabagabayn doono demonstrative adjective horta waa maxay demonstrative waa tilmaame waa sifaha tilmaanta demonstrative adjective directly refers waxay si toos ah ula xidhaa to something shay or someone ama qof something shay or someone ama qof demonstrative adjective include waxa kamida the word is kelmadaha this that these those kelmadahani waa kelmadaha tilmaanta sidoo kale waa sifaha tilmaanta ayaynu aran karnaa administrative adjective barana administrative pronoun is works waxay shaqeeyaan alone iyagoo kaliyata and does not precede lagamana horumariyo a noun magac but laakiin administrative adjective and sifaha tilmaanta always badana kamis waxa uu imaadaa before a word it modifies kelmadda uu cadeynayo ka hor ayaa uu yimaadaa examples way that building is
gorgeously decorated. Kelmadaasi waa gorgeously decorated. Gurigaasi waxa loo qurxiyay si aad u qurux badan. That refers waxa la xidhaa to a singular noun, magac gaar ah, from oo ka imanaya from the speaker, cidda hadlaysa. This car is mine. Gaarigan yaa iska leh? Aniga iska leh. This markaasi refers waxay la xidhaa to a singular noun, magac markaasi kiriyata, close to the speaker, taasoo mar waliba close to the speaker, cidda hadlaysa. These cats, bisadahani, are cute. This refers marka waxay la xidhiidhaa marka this waxay ahayd singular. This na waxa weeyaan waa jamac ama waa plural. This refers to a plural noun. Waxay markaasi la xidhiidhaan waa magacyada jamaca, close to the speaker, iyagoo u dhow markaasi qofka hadlaya. Those flowers are heavenly. Marka those waxay ka soo horjeedaa opposite-kaygu yahay maxay? That. Oo that waxa weeyaan waa kaas, those-na waa maxay? Waa kuwa. Those flowers are heavenly. Those refers waxay la xidhaa a plural noun, magacyada far from oo ka fog the speaker markaasi qofka hadlaya. Okay, we are summarizing. Waxaan ku soo koobaynaa in adjective uu yahay markaasi sifo. Adjective is a word which comes before the noun. In adjectives ka aynu soo qaadanay types of adjectives oo aha markaasi proper adjective, demonstrative, adjective, possessive, adjective, quantitative, adjective, compound adjective. Marka imiga waxaynu qaadanay proper iyo demonstrative iyo possessive adjective. Insha Allah ta'ala 10-ka ku xiga ayaynu dib aanu insha Allah aanu sharxi doona. Intaas inagu joogi doonta insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.